musharaxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashooyinka 2026 Axmed Ismaaciil Daahir Axmed Cagjar ayaa lagu soo dhaweeyay madaarka caasimadda Hargeysa kaas oo dalka dibadiisa ku maqnaa. musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex ee doorashooyinka 2026 waxaa ku soo dhaweeyay madaarka caasimadda Hargeysa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale taageerayaal badan. waxaana ay sheegeen dadkii kala duwanaa ee halkaasi ku soo dhaweeyay musharax Axmed Cagjar inay garab taagan yihiin isla markaana ay ku dhisi doonaan hankiisa musharaxnimo ee golaha wakiilada sidoo kalena uu ku habboon yahay in loo xusho booska musharaxnimo ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2026. waxaa farxad weyn ina gelinaysa inaynu arkayno Axmed oo ka mid ah haldoorkii bulshada waliba ragga dalkan wax badan gashaday min bilowgii ardaynimo oo runtii anigu aqoon weyn u leeyahay ilaa haddana hawlaha mutadawacnimada iyo dadka in wax loo qabto ka soo shaqeynayay isla markaana gudaha iyo dibadda labadaba ka hawlgalay inuu maanta yimi isagoo u sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. qalbi furan ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii iyo caasimadaadii oo ku wada taagan oo raalli ka oo ku jecel ku soo dhawow bay leenahay. aad iyo aad baa halkan imika looga ammaanay musharax Axmed Cagjar. waxaana halkan laga sheegay inuu yahay nin ku habboon jagadan uu u taagan yahay. innaguna waxaanu leenahay haddii ilaahay calaf ugu daray waan kugu garab taagannahay. waxaa kaloo jira gaashaanbuurtu rag badan dad badan baa musharaxiin oo taagan. musharaxiintaasina sida sharciga gaashaanbuurtu dhigayana waa lagu kala saari doonaa. cidda ay shaandhadu reebto mooye cidda kale soo baxdana waa la isku garab taagi doonaa. ninkanna wuxuu sida la sheegaya ee dadku ay uga warramayaan waa nin u qalma, waa nin waxaan filayaa aan cid uga nasiib roonayn. waxaynu halka kan u joognaa inaynu soo dhaweyno Axmed Ismaaciil Daahir Axmed Cagjar oo ah musharaxa golaha wakiilada ee doorashooyinka dhawaan inagu soo fool leh. marka waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan baynu ku soo dhaweynaynaa qalbi wanaagsan baynu ku soo dhaweynaynaa. guud ahaan Axmed Cagjar aanu muddo 30 sano ku dhowaan isu naqaanay, saaxiib baan ahayn. runtii waa nin aqoon-yahana karti badan waayo arag ah. maanta ay tahay bishii afraad 2025 waxaan joognaa madal aan ku soo dhaweynayno musharax ka tirsan madasha midowga madasha gaashaanbureed. aad baan u soo dhaweynaynaa. Axmed waa xubin firfircoon sida Cabdicasiis halkan ka sheegay, wax badan soo gashaday dalka, waana ku mahadsan yahay inuu dalka dib ugu soo noqdo wax u taro. raxmatullaahi wa barakaatu. halkan waxaynu ku soo dhaweynaynaa Axmed Ismaaciil Daahir oo u sharaxan baarlamaanka. haddii beedkeena waxaynu ku soo dhaweynaa Axmed Ismaaciil Axmed Daahir. Ismaaciil Axmed Daahir markuu dhiganayay secondary-ga waxaa buu ahaa madaxweyne sheegan jiray. imankana baarlamaanku doonaya waanu ku soo dhaweynaynaa. dadkiisii baanu nahay dibad iyo gudaba. qurba joog musharax xildhibaan Axmed Ismaaciil Daahir oo runtii ku soo guryonoqay waddankiisii hooyo caasimadda Hargeysa. waxaa ku leenahay ku soo dhawow, nabadqab ilaahay u keenay. runtii sidaa ka muuqata qaybaha soo dhaweeyey ee dadweynaha iyo halkiisa musharaxnimo waa nin mudan inuu waddanka uu ka qabto xildhibaannimo. dhinaca kale musharaxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashooyinka 2026 Axmed Ismaaciil Daahir Axmed Cagjar oo ugu dambeyn halkaa ka hadlay waxa uu mahad celiyay dhammaan qaybihii bulshada ee halkaasi ku soo dhaweeyay sidoo kale taageerayaashiisa. waxaana uu ka warramay hankiisa musharaxnimo, aragtidiisa siyaasadeed iyo sidoo kale waayo aragnimadiisa. ugu horeysa ilaahay uga mahadnaqayaa ilaahay igu soo nabad celiyay dalkaygu hooyo si nabadqabaa ku himi. waxaa kaloo marka labaad u mahadnaqaya bulsho weynta faraha badan leh ee asxaab leh, ehel leh, qaraabo leh ee bulshada caasimadda ka kooban ee maanta halkan u yimi inay igu soo dhaweeyaan munaasabaddan aan ku shaacinayo
marlabaadka inaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan gaar ahaan gobolka maroodijeex waxaan jeclahay isagana inaan u mahadnaqo madaxweynaha dhowaan la doortay madaxweyne cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi oo isagu ku dhiiraday doorashadan oo ninna filayn in wakhtigeeda lagu qabto inuu yidhaahdo waan qabanaya waan uga mahadnaqaynaa waa wixii loo doortay waa wixii uu ku hooleeyey waa soo uga mahadnaqaynaa madaxweyne waa mahadsan tahay axmed cagshar maxaa ku kalifay inuu isu sharaxo golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan sida saaxiibadaydii hore ee halkan ka hadlay ka sheekeeyeen anigu waxaan ka mid ahaa jiilkii la bilaabay somalilan la soo noqoshadeeda wakhtigay la soo noqotay madax bannaanida waxaanu xambaarsanahay waayo-aragnimo fara badan iyo khibrad aan isleeyahay waxaad ugu adeegaysaa dalkaaga iyo dadkaaga